الرحمن الرحيم مانتا وحال سأرواء إنا لكليبكي عن السلام كو ومد الصومالي ميل كسي إجوبت وحال إديك السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمني إلهي مرة بعد صور نقطي مانتا كليبكي وحكو كو جهي هاي ولالكي قلب الدقاح ونن آدي أدو غفر حساني سو دين تيسي انتي كاقيب قادتي هديتا هي متقانا دولد إتوبي هديتا دولد الصوماليين انت بقو محنقايا يشعبك الصوماليين وجهد وينجلي لكن وحا إغلسي هوري وحاربا ميديها الصومالي إن الله لأني أرضا walaaliyaal dhalinyarada media u shaqeysay anaga wadanka xurriyadiisa waxa keenay 13 wiil oo leegadii ahaa ayaa keenay xurriyadiisi marka media Soomaali waa la socotaan dhawr 20 sano mataqaan anaga waxaan soo marnay burbur waxaan soo marnay dhibaato waxaan soo marnay motion waxaan soo marnay madaxweyne farq la haysto waxaan soo marnay wasaarad farq la haysto gudoomiye baarlamaan farq la soo haysto haddii mataqaan ilbaabkii nabadda iyo ilbaabkii nolosha maanta ay Soomaali u furantay walla socota madqaana marka caalamka ka degno marka airport ka degno qofka hadduu passport ingiriis wato iyo hadduu passport oo mareekan wato iyo hadduu passport kanadees wato hadiiba loo arko Soomaali goor ayaa loo joojin jiray maanta qofka Soomaali hadii la arko waxa la leeyahay soo dhaqaajiya madqaana saf u horeysa ayaan galeyna anagoo karaamad iyo sharaf leh taas marka waxa mahadle dadkii madqaana keenay inay Soomaali doorasho ka dhacdo oo hadduu yahay Sheikh Sharif hadduu yahay madqaana Cabdullaahi Yuusuf hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuud madqaana dadkii soo gaarsii ilaa qolob maalin lay soo gaarsii Cabdiqaasim Salaad Boy madqaana qolob maalin lay soo gaarsii Aidid mibaqleysa qolob maalin lay soo gaarsii Cali Mahdi marka intaas oo umad ee meel bay soo wada gaarsiin laakiin maanta marxaladeen taaganahay way maanta waxaan taaganahay dadkii walaalahayga madqaana carabta ahaayeen oo shidaal ka haystay oo dheeman ka haystay markay naga kala dhuunteen oo naga kala tageen maalintii noogu furxmad waliba ay naga kala tageen oo qaarkood madqaana maraakiibta madqaana intay umadii soo tarxiileen ay madqaana badaha ku baaba'ayeen maanta inay anaga tartan noogu jirto waxaa gaarsiiyey juhdii la geliyey Soomaali ayaa gaarsiiyey marka walaalahayga carabta ah oo maanta tartan loogu jiro oo ana Soomaali u talnay ana mataqaana fiican iyo kala waxaan iyo kala waxaysana anaga mataqaana meeshii la dhahay ee laga haajiro ayaa u haajirnay waxaana gaarsiiyey carab ay ahayd marka carabta maanta anaga